madaxweynaha jamhuuriyada federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulahi farmaajo ayaa saxiixay sharciga duulista rayidkaah oo ay hore u ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madaxweynaha ayaa gudoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya golaha xukuumadda xildhibaanada iyo dhammaan qhubrada soomaaliyeed ee qeybta ka qaatay uga mahad celiyay dadaalka ay geliyeen sharcigan dhaxalreebka ah madaxda iyo shaqaalaha hay-adda duulista rayidka ah ayaa aada usoo dhoweeyey meelmarinta sharcigani dhanka kale madaxweyne farmaajo ayaa u magacaabay maareeyaha guud ee hey-adda duulista reyidka ah mudane axmed macalin xasan mudanaha ayaa in muddo ah si ahaa hsihayaha dhanka kale madaxweyne farmaajo ayaa u magacaabay maareeyaha guud ee hey-adda duulista rayidka ah mudane axmed macalin xasan mudan axmed ayaa in muddo ah sii hayay hay-adda dulasta reyedka ah kadib markii xilkaasi hore looga qaaday maareeyihii hore ee hay-adda wuxuuna madaxweynaha abo ugu bariyey maareeyahan cusub ee hey-adda inuu allo la garab galo mas-uuliyadan culus ee loo egmaday soomaaliya ayaa waxay soddon sano kadib heshay fursad ay ku maamulato hawadeeda tan iyo inta ay jirtay dowladan uu horkacayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo cbdiraxmaan xaaji siciid raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho